aan rabnaa maanta inaan ka hadalno ee baadiba lagu jirto nin anaga aad iyo aad loogu weyn ninka goolka u dhashay wasiirka amniga hore Jubbaland gudoomiyaha hore Doolow asaasiga Jubbaland Cabdirashiid ee Jaran oo maanta laga maanta arbacada ah ilaa maanta maqan ee deganaana Nairobi deganaa ilaa hadda aan wakiis lahayn ayaa rabnaa inaan ka hadalno hadalkaas aan ka hadlayno waa codsi codsigaasna wuxuu ku socdaa dowladda Kenya dowladda Kenya ku socdaa waxaan leenahay dowladda Kenya nama sugud bay leedahay si ay diin ay leedahay laan badan bay leedahay buliis bay leedahay waxa weeye qof gudaheeda ku maqnaan karo 24 saac meelayn ku ogeyn ma jirto waxaan leenahay hadduu gacan kaba qaldan galay waxaan leenahay dowladda ka soo saartaa la soo sheegto hadduu gacan sax oo dowladdu leedahay ku jirtana oo dowladda ay tahayna dadkana ha tusto hana la socosiiso xoriyadiisana haloo soo celiyo sababtoy ma garanayna hadda wax dambi ah anaku aan kuogalaybaan kuogla ma jirto dowladda kenya ayay saxaafaddan maanta ay ku saabsanta xumaanna nagama dhaxayso walaalaan nahay wada shaqayn baan leenahay Jubbaland bay wada shaqeeyaan dowladda federaalka ay wada shaqeeyaan shacabka ku dhiraran bay wada shaqeeyaan wax isu celin iyo tuuga iska celin baa ka dhaxayso walaalaha ka dhaxaysa isagaa la shaqayn jiray ninka aan ka hadlayno wasiirka amniga ahaa hore uu ahaa ayaa maaragtay laftigiisa dowladda kenya la shaqayn jiray waxaan rabnaa dowladda kenya aan ka codsanaynaa ninkaas wuu maqan yahay muddo 7 bari ama 6 bari ahba lama hayo raq iyo ruux sida la sheegay hadduu qofka dembi galo annagu ma difaacayna dembigiisa waa in maxkamad la keeno haddii kale aan tuhmayna inay iska siyaasad tahay saasaan tuhmaynaaye waa in la keeno la keenaa weeye marka dowladda kenya waxaan ka codsanaynaa walaaltinimada iyadoo tixgelinaysa iyo wada shaqaynta fiicnayd ee naga dhexaysay iyadoo fiirinaysa intaasoo dhan inay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ay soo daayaan wasiirku codsadaane gobolkii Gebe magaajo uga ka hadalaan gaar ahaan deegaankii Doolow inagoo ka hadalaan anoo ka hadala odayaasha digli iyo deegaanka magaajo ka hadalo odishoone way keeni codsadaane walaalaha kenya ka dhex jira oo kenyaanka ah oo dowladda kenya safaylan ku dhaan moogasa walaalo dilaana dhammada kor walaalo ha noole aan ilaahay waa noolay noolood koraan Cabdirashiid inuu hoosoo mas-uuliyadka gelin cadaalad hala weydiisadaan ilaahay weydiisaan kenya weydiisaan nin siyaasi ah oo gobolka Gedo u dhashay oo muxtarif ah oo ku noolay hadda Nairobi asbuuc hadda ugu dambeeyey ilaahada shan casha ninkaas gurigiisa ayuu ka baxay wuu ku maqan yahay dowladda kenya ku dhex maqan yahay dowladda kenya oo madaxdeeda sare madaxdeeda hoose nabi sugudda booliiska dowladda kenya waxaan ka codsanaynaa annaga oo matalayna gobolka Gedo bulshadana gobolka Gedo iyo kenya daris weeye dad oo ehel oo wadabashay oo waxbarashadii nolosha ay ka wada dhahayso weeye dowladda kenya annaga cadow bayna ma aha xabiibka iyaga weeye ninkan wasiirka ah oo xaaskiisa meesha deganay oo la noolay ninkan waa la qafaashay dowladda kenya ku dhex maqan yahay waxaan laamanka ammaanka reer wasaabaalka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka nabi sugidda CID-da waxaan ka codsanaynaa ninkan in xurumidiisa loo soo celiyo dalka kenya dal fooda ma aha dowlad baa ka jirta xukun baa ka jira nidaam baa ka jira in loo soo celiyo xurnimadiisa ruuxa haddii dembi lagu sheegto waxaa fiican sharci la keeno ka hadla keena la yiraahdo ruuxaas dembi baa lagu sheeganayaa waxay intaanu isugu timid nin markii noogu dambeysay magaalada Nairobi dhexdeeda lagu ogaa degan oo ilmihiisa iyo ciyaalkiisu ay degan yihiin magaciisina uu yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur muddo badanna gobolka Gedo xilal ka soo qabtay gudoomiye soo maray wasiir ku-xigeen soo maray wasiir buuxo amniga soo maray ninkaas ayaan dowladda kenya dhexdeeda ku toonsannahay dowladda kenya waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay muxuu ahaaye waxay leedahay hay-ada amni waxay leedahay muxuu ahaaye hay-ada sirdoon inay ninkaas gacanta ku soo celiso lama waayi karo qof kenya ku dhex maqan kenya waa dowlad qadiim ah siyaasadeedii iyo sirdoonkeedana ay dheer yihiin muxuu ah inay u soo celiso xornimadiisii meel alla meel kasta uu ku jiraan hadday tuuga haysan ay ka soo saarto hadday ayaa gacanteeda ku jiraan ay maxkamad soo saarto dowladda kenya intaasaan codsi ugu nahay
دولت فدرالك الصومالية وحنكو أبسنين من سياسية ونوينا أيام مغان إنه يمحوها راد كيدي بادي قونتو دولت كيلو أي لو داك تأرن كاس أيضو مدحوينيو وغوه ريو رئيس الوزارو كوحيقو وكوحيقو محوها ننك اللي هي السفيرك الصومالية أفضل يكيلو إن كاس وواقع أبسنين دولت الصومالية أرن كاس إنه سن أفرسن ويدبقشو dowladda ده كيلو حاولوا تشدينينا باق يعطي عطس لانو تشدينينا وحوية قف لواي كرما لقف كي لواي قف باون هاي استمال بو كتلا حاولوا تشدينينا باق كو آدم إنا قف كأساقا قعان تا هاد او كتلا او لالا يهين تكسو عليان حرية ديس اسو عليان وكانان ماشي كو هبون ادي هذا المقابطانا ميسكا وضا هذا الكافرين او وضا هذا الكاس كسو لويان انتاس وا باق وحان عطسانينا درس وناك بان هاي داد اسبحيالو درس ها او وحال انا ككل على الله الكريم بان ان عبد الرشيد دحان ولا ان هيا وسياسي صوماليا وقبل كده كسر شيء قارة هم شو بلن دين سياسي انت لو بده تشوفان وحال انا برتن مارس انا هدي كلام حان اسلا يا هاي ليش وهذا هذا البيت كلام بلبس كل هذا الكلام وسوء اليوم انت حسنا وعطسي انا وعن اغنى هاي دول دكان جوه ده حاجة وقدر بدل او صوماليا او سياسيين كنا نول وعقبات ايه واحد بعطى انا كمان من اغنى وأرين لي قبل سياسيين الصوماليات أو ذلك الجوبي سياسي كم بتأسعك إني هذا ولا وعي وأرين كل دي عقبة دجال ذلكنا كمان عقول ضد ضل عدو أو ششيعة وعن كل من ضل درس أن هاي أو حبيبة منك ضل قبة آدي كره لا إصدح مرة أو إلى يوم كيسة تاي وعقبة إني كتشرين أرين تمرك هذا أرين تمرك كريجيس كل عدو وأرين عقبة دجال وأنا أرين فول حماة dowladdu waxaan ku codsanayna arintaas aan internetan maanta iskaga nimido odayaasha dhaqanka intoodii barmayd ee gobolka gada ay ka wada hadlayaan ma aha cambaareyn waa cabasho loo jeedinayo dowladda madaxdeeda sare